waxa farxad weyn noo ah inaan maanta dad badan oo naga horreeyeen ay xuseen inaan ahayn maalintii koowaad ee aan u dabaaldegno maamuuska iyo abaalmarinta macalinka. Maanta waa maalin aan ugu talagalnay dhammaan baxda jaamacadda Plasma inaan idhaah waa mahadsantihiin qiimayntii adeeggii aan qabanay mirihii nooga soo baxay. Aroornimada hore waxaan ku bilownay ardayda kaalimaha galay, 10 arday ee ugu sara martay oo ah arday jaamacadda u yimid inay wax ka bartaan, waxaana lagu abaalmariyey sheegag lacageed oo ay wax ku baranayaan. Qaarkood waxaa laga shubay sanad, qaarkood waxaa laga shubay semester, maadaama ay noqdeen dad aad u dadaalaya. Waxaa si la mid ah la siiyey fursad bulshada Soomaaliyeedan ka dhalanay adeeg waxbarasho oo aan 100 kursi oon joogtaynay dhowr sano oo tagtay, dadkii ku guuleysana abaalmarin aan siinay. Xilliga hadda aan joogno marka waa xilligii macalinka aan maamuusi lahayn oon dhihi lahayn macalin aad aan u mahadsanta. Waxaana slogankeena yahay maamuusida macalinka waxay lafdhabar u tahay tayeynta adeegga waxbarashada. Waxbarashadu ma tayoobi karto haddii aan macalinka oo ah lafdhabarta shaqadaas aan aad loo maamuusin. Waxaan joogtaynay sannado badan, waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan sidaa u sii joogtayno oo sanad kasta 10 ka tirsan barayaasheena sharafta leh aan ku casuumno masraxa inagoo dhahayno waa ku mahadsantihiin shaqadii aad qabateen. Maantoo kale waa maalinta macalinka aan waqtiga dheeriga iyo kulanka iyo maamuuska sida gaarka u siino. Waxaan rabaa inaan dhaho adeegga shaqada markuu socdo oo aan ku jirno shaqada caadiga ah, waxaa jiraya caqabado, culaysyo, kala tirsiyo, isfahamwaad marar badan shaqada xaggeeda. Macallimiinta marka hore waxaan ka raalli garaynaynaa haddii inta shaqada lagu jiro systemka oo aan ula xiriirayno ama aan isula soconayno caqabada ka yimaadeen. Adeegga oo marba mar ka dambaysa aan u sii dhowaanayno oo aan ku darayno adeegyo dheeriya sida baruhu inuu dhigo classroom-ka, Google classroom-ka portal ahaan casharada uu soo dhigo, ama baruhu inuu diyaariyo lecture note-ka, waxay qayb weyn ka tahay adeegga horumarineed ee aan gacanta ku hayno. Waxaan ognahay kala guurka oo na baray COVID-19 waxay nagu baraarujisay inaan mar walba diyaar u ahaano isticmaalka digital platforms-ka. Jaamacadda Plasma markii COVID-ka uu dhacay waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee shaqada ku laabatay. Haddii aad xasuusato 18-kii bishii March ayaa amar la soo saaray adeegyada waxbarashada lagu xiraayo. 19-kii 20-kiina waxaa horey aan ka bilownay training-nadii iyo inaan classes-kii ku laabano oo ardaydeena oo guryahooda jooga aan semester-ka gaabka ka ilaalino. Taas waxaa noo suurageliyey training-kaas aan qaadanay iyo u diyaargarowga nolosha oo digital-ka oo qasab ah hadda in qof kastoo naga mida uu diyaar u ahaado, maadaama caalamka isbeddel ku dhacay oo hadda lacagtii adeegyadii oo dhan ay noqdeen kuwa digitala. Challenge badan ay lahayd. Mar labaad marka waxaan idhi aan joogtayno platform-kaas si uu heegan u ahaado ardaygana u fududeynaayo xilliyo kala duwan inuu notice-kii heli karo uu portal-kiisa geli karo. Sanadkii dhowaa waxaan ku biirinay in baruhu uu diyaariyo lecture note oo kaamil ah dafca. Waa ognahay daabacaadda koowaad ma noqonaysa midda ugu wanaagsaneyd,
laakiin barak kasta markuu daabacaadda labaad ka sameeyo ama saddexaad ka sameeyo waxaa soo baxaya dadkeenna inay soo saari karaan contenti wanaagsan oo anfacaya, u qalma, mateli kara, u eg ardaygeenna, maadaama buwaag badan oo barayaal ajnabiya ama dalal kala duwan lagu qoray aan xigasho ku hayna markii hore. Arrimahaas waxaan isleenahay waxay tallaabo oo horey loogu daray adeegga aan bixinayna tayadiisa waa. Marka mararka qaar markii uu culaysaadkaas jiraan waxaan rabnaa barayaashu inay noo dulqaataan. Hadafka guud waxa waaye arday tayo leh oo wanaagsan oo bulshada berri waxtara oo jiilka annaga nagu xiga waxbara, daaweeya, difaaca inaan soo saarno. Mar walba marka dambeysa marka inaan uga dhowaano inta hadda aan u joogno ayaan isku guubaabinaynaa. Asaatidada sharafta leh ee hadlay xafiiska akademiyada way xuseen qodobada xulashada. Qodobka ugu dambeeya oo ahaa daabacaadda cilmi baarisyada, jaamacaddu sanadkiiba waxay qabanaysaa xilli ka mid a sanadkiiba mar waxay qabanaysaa soo bandhigis cilmi baarisyo kala duwan iyo babaris kala duwan oo cilmiyeed ay barayaasha qoreen. Waxaan rabnaa inaan sheegno baraha yacni qayb ka qaata ee dhiirigelintaas ka mid noqda ee babariskiisa wanaagsanaadaan insha allah wuxuu yeelanayaa abaalmarin qaali ah oo la mid ah kuwa aan halkan ku bixinayno insha allah sanadka hadda. Yacni inta uu socdo xafiiska cilmi baarista iyo xafiiska akademiyada iska kaashanaya waxaa jiray dhowr bare oo contribution ka geysta. Kii koowaad cilmi baaristeennana waxay noqonaysaa mid oo multidisciplinary ah oo fieldyo kala duwan cover garaynaysa. Insha allah waxaan rabnaa inaan dhiirigelino ardayda ku dhiirigelino, baraha ku dhiirigelino inaan wax badan baarno oo cilmi baarisyadaas aan wadaagno talooyinkeeda iyo waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda bulshadana loo turjumo. Jaamacaddu waxay uga duwan tahay jaamacado badan. Arday kasta oo qora buugga oo thesiska uu ku qalinjibinayo jaamacaddu waxay ku kaliftaa inuu soo turjumo Soomaali ka soo dhigo. Taas macnaheedu waxa waaye qofka markuu Soomaali ku qoro wixii uu qorayay wuxuu helayaa faham ka ballaaran kii markuu luuqadda kale oo ajnabiga uu ku qoray. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa qaybta cilmi baaristana xoog fiican inaan gelino. Barayaasheena sharafta leh dhammaantiin waa wanaagsantiin, aadaa u mahadsantiin. Laakiin 10 qof ee marka aan xulno oon soo bandhigno waxaan ugu talagalnay maalinta abaalmarinta inaan uga mahad celino. Si lamida waxaa nala fadhiya xubno maamul oo jooga xafiisyada kala duwan ee jaamacadda ee qabta adeegga maamulka oo qaarkood qiimeynta baraha qayb ka ahaa. Laakiin barayaasha lagama qayb gelin. Hadda wixii ka horreeyey aan malaynayaa marka la qiimeynayo xubnahaas maamulka, ardayda qayb ka mida contribution way ku lahaayeen iyo xubnaheena maamulka ayaa soo xulayay. Iyagana waxaa jira 10 xubnood oo aan yacni mar walba ka soo xulno dadka hawsha shaqada maamulka qabanaya. Haddii marka ardayga la abaalmariyo, macalinka la abaalmariyo, maamulka wanaagsan la abaalmariyo, saddexdaas waaxoodan ka kooban nahay bulsho ahaan. Yacni bahda waxbarashada ee plasma saddexdaas waaxooday ka kooban tahay. Haddii saddexda waaxood dadkoodii la qiimeeyo oo la abaalmariyo oo deegaan tartan xalaalo wanaagsan la abuuro waxaan isleenahay shaygii la qabanayay tayadiisu way fiicnaanay. Tayaduna waa mar walba waan sheegnaa waa isbarbardhig howl yacni la qabtay ama shay meel yaalla iyo oo shay kale. Haddaan waxaan wax la barbardhiga la helin, haddaan sanadkii hore loo fiirin, haddaan la fiirin dad kala duwan oo isla siman oo shaqo qabanaya, tayo meesha ma iman karto. Aadaa u mahadsantahay asaatidada sharafta leh mar kale iyo mar kale. Sidaasoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa asaatidadii qaaliga ahaa ee sanadka naga baxay, asaatidadii qaaliga ahaa nala shaqaynayay ee sanadka hore nala dabaaldegayay ee xafladda nala joogay oo ilaahay naga oofsaday, ilaah u naxariiso. Dhammaanteen aan u ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.